adigoo walaal ilaahay dartii baan uga tegey oo sheekh mustafa iyo sheekh dir iyo sawir la soo galaya sawirdi waxba ka bedel maayo biike waa biike undi saaxib biike intii qof loo la waa ku sheegnay saaxibka cabdahani diinta uu go'ay toos wadada ilaahay buu qabsaday ee xadhiga ilaahay dii laakiin adu indhaad kaantii qofaatiba indhaad kaantii qofa waa waxa nagu tiri waan ka iska diini oo hadana waa saaleeday laba heesood man xirro qaaday dabeetana faataxa tawo quraan akhriyo soo duuba oo ilaahay dirtiyadii waxaad ma igu sawir baahayndii ictisaam baad gashay waad ka soo booday hadana guriga xiraad gashay sidan iyo san iyo inaad kolba dhinac u aragtay waa lagaaga wanaagtay maadaama nin weyn tahay imikana dee waan ku soo noqonayaa cirraan waxaad marka hore may ahayn diin saaxib may ahayn laakiin waxay fadlan ku shubo markaad heesta soo qaado heesta markaad soo qaado iminka tukuruuta xalay kuu dhiibay kuu ballan qaadaydii suulini marka horeba inuu iga daadanayo reerkaygu ogaayeen marka horeba inuu iga daadanayo qur-aanku reerkaygu ogaayeen marka horeba biikayo ilaahay waxaan lilaahi ka ahayn annaga iyo jaarkii waan ogeyn ninka la yidhaha biikayow sidan iyo san iyo inaad kolba dhinac u aragtay waa lagaaga wanaagtay maadaama nin weyn tahay nin weyn oo gobolka Ceergaaba ka yimid oo dad reer gobol dhan baa tusaale u tahay inay kugu daydaan wagaraas ahaa laakiin haddaad xaggaa u cararto dee inaad ciyaalkuna saasay u yaacayaan hadhowdii nin baa mar ka wada baxdeen oo aad wada gasheen diinta ilaahay nin baa wada gasheen saaxib iminka isagoo xajku joogaan maalin keliya kumuu soo noqon fanka iyo suugaanta isagoo quraan akhriyo soo duuba oo ilaahay dartiyadii waxaad ma igu sawir baahayndii ictisaam baad gashay waad ka soo booday haddana guriga xiraad gashay horta su'aal baan qabaa iga soo jawaabinaadan odagan xirro malaxan baa saaraysay waadiga sal ugu wareegayaa salluubaankaad saa ugu wareegtay saaxib waxa weeye mid kuu sheego qofka hadduu yidhaha waxaa waan ka baxay tusaalayaal baan ku siinayaa fanaaniin hore fankii ka baxday oo aan dib ugu soo noqon baa jirtadii oo Soomaali ah qamar harow waadma qamar harow gabadh reer boorama fanka way ka baxday kumay soo noqon saaxib inaadan tay way ka baxday fanka oo kumay soo noqon inaadan waa fahanti halkaa waa isla garanaynaa yaa fanaaniin badan oo fanka ka baxday oo aan ku soo noqon baa jirtaa kiiraaye ma jeerteen uu ka baxay fanka kamuu soo noqon dad badan oo intay fanka ka baxeen aan ku soo noqon baa jira laakiin haddaad kolla dhinaca u cararto kolla dhinaca inaad samcaddaada iyo diin ahaanba u xuntay imikana dee waan ku soo noqonayaa cirraan waxaad marka hore may ahayn diin saaxib may ahayn laakiin waxay fadlan ku shubo sanay kula noqotay way kuula eegaatay imikana waxa weeye markaad heesta soo qaado markaad soo qaado iminka tukuruuta xalay kuu dhiibay kuu ballan qaadaydii ee kulmiye lagu caayadii waa cayuun wax kalema soo wadaane tukuruuje marka lagu soo dhiibo inaadan anigu takala labaad baan kuu dhiibayadii anigu waan caga caddaadii inaadan heesayga ismaan lahay cid u dhiibo hala tumo miise hala saaro laakiin maadaama aduu dee soo dhimatay oo fankii ku soo noqotay waa kugu soo dhawaynaynaa inaad ku soo noqoto heesta labaadna anigaa kuu dhiibayadii yaa heesta labaad anigaa kuu dhiibay caga caddaa haddaad jacayl noqoto waan kuu haynaa haddaad noqoto inaad noocii kale waan kuu haynaa 19 nooc ayaan kuu helayaa waa fahanti saaxib biikayow intii qof loo la waa kuu sheegnay saaxibka cabdahani diinta uu go'ay toos wadada ilaahay buu qabsaday ee xadhiga ilaahay anigu qaadka waan iska daayey noocii baan ka ahay qofku wuxuu kuuraa waan iska daayey waa inuu dee wadadaa ka maraa waayo dee babli fikir baan oo iminka 3 sano iyo barkaan qaadka iska daayey maalin baa la soo qarxin lahaa inaadan
anigoo luug kula jira ama kolay ka qaadanaya ayaa la soo qarxin laadii laakiin adu indhaadkaantii qofa tiiba indhaadkaantii qofa waa waxaad nagu tiri waan ka iska diini oo haddana waasaa leedahay laba heesood man cirro u qaadaya dabeetana faataxa wareec horta isdhegayso qofku markuu sidaa iyo saa u cararo waa la isdhegaysiyaa eeg niman baa xalay xafiiska xafladdii kulmiye xalay ka hadlay buuni iyo dee ninkii kale odayga ahaa xilif waa la isdhegaysiiyey eeg saaxib intaan dadku iskaa dhegaysiin dadku cajalad kumaaho waxaan kuma haynayaane waa la iskaa dhegaysiini adigoo walaal ilaahay dartii baan uga tegey oo sheekh mustafa iyo sheekh dir iyo sawir la soo gelaya sawirde waxba kaa bedel maaya biike waa biike undi sawir wax haddaan anugu gidaarkan sawir la galo dee caga caddahaygu maan ahay waxba igama bedelmidii waxbaba nin baa dee qur'aan aad loogu akhriyey qur'aan baa lagu akhriyey adugu markii qur'aankii lagu dhammaystiray ayaa la yidhi waa nin horta hebel qur'aanka xaggu kaa dhaafay suu yidhi nin marka horeba inuu iga daadanayo reerkaygu ogaayey marka horeba inuu iga daadanayo qur'aanku reerkaygu ogaayey marka horeba biikayo ilaahay waxaan lilaahi ka ahayn annaga iyo jaarkii waan ogeyn laakiin dadkaan la haydila soo arko war waa soo salaamaya